aanu ku bilownay wararka qaybooda kala duwan. Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliland iyo dowlad goboleedka Puntland loo aqoonsan doono inay la shaqeeyaan argagixisada hadii aanay ka waantoobin isticmaalka baasaboorka cagaaran. Warkan waxaa soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo nooga soo waranta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. جنرال عبد الله جافو محمود او اتليها واحده سعودال كي جنسيتها اي صوماليا او شرجرايد كو قبتي غارون كدياردها اي مغالده مقدشو ايا شيغي ان مامولده صومالي لان اي بوتلان اي واقونسن دونان اني غرب سينيان وحو كو تلمامي ارغغخسدا عالميغا هدي اي جوجين وايان استعمال كا باسبورك عغاركا او تليه او شيغي اني كدلان كرتو فلل امن خمو وحانا تليها او دنكا كلي كا وربخينيي هورمر بلارن او او شيغي اني كو تلابستاي واحده socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay wadaan barnaamijyo ay ku ciribtirayaan baasaboorka cagaarka iyo baasaboorro uu sheegay inay yihiin falso isagoo dhanka kalena taliyuhu digniin u diray hay'ad uu sheegay inay ku kontaroosho baasaboorrada waxaan ogaan dad fara badan oo Soomaaliya inay khiyaano halkan uga baxaan anaga diyaaradaha aadayo Hargeysa Berbera oo Saaso Galkacyo لكن فريد نوين وحبنا نقوم الدورو بس اسكت بحاي هذا وحنا نقوم الدورين مرة طلو حين نقوم تمركي أمركي أنا أتكيني أنا بوركي أنا كيبي إن تشتا لقو شغي بايو قفك بحس كارو أركين إن دات كل مد كد لو قويو دول إلا هذا قفك أمحو سعنا بربرة قفك أمحو سعنا هرقيسة كدبنا ديارتا بحيلا لقوسي يتقيت كلو أه بربرة تدوي qof ka soo passport-ka naga qoomanaya nag iskaan digayo qof loo kala aaday meelaha saddan aan soo sheegay taas markii waxay keentay xariir fara badan inay Dubai kala kulmaan madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo isaga iyo wafdu uu hoggaaminayay ay dib ugu soo laabteen dalka kadib shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi ayaa markii uu ka soo dagay garoonka Muqdisho oo ay ku sugayeen dadweynaha fara badan waxa uu soo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay waaxda socdaalka ee Soomaaliya waxana kormeerkiisa kadib uu madaxweynuhu ka hadlay sida uu arko isbeddelka ku yimid waaxda socdaalka Soomaaliya sidaas oo kale shaqaalaha kale ee taban airport-ka gobolka shaqaaleeyo kala duwan ama qaybta amniga ha noqoto ama qaybta kale ee civil aviation-ka aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa kulligaana waajib aan nasaara inaan dalkeena hor u marino inaan dadkeena u adeegno inaan u muuqano dad higsanaya horumar garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa isbeddel xoogan oo dhanka horumarka ah iyadoo maalin walbana ay ka soo degaan ku dhawaad 8 diyaaradood kuwaasi oo wada safarro kala duwan oo ka kala yimid wadamada caalamka Nimca Maxamed Bashiir Somali Channel magaalada Muqdisho